warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo waaberigii hore ee saaka ka dhacay eges control af gooye ee magaalada muqdisho kaasi oo jugtiisa laga maqlay xaafada ka tirsan caasimadda qaraxaasi oo ahaa mid loo adeegsaday gaadhi nooca raaxada oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxa uu ka dhacay afka hore ee xarunta taliska ciidanka asluubta ee dowladda federaalka ee ku taala eges control af gooye joogayaal la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in qaraxaasi uu geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo soo gaadhay dad shacaba iyo askar waxaana haatan degan xaaladda aagga uu qaraxu ka dhacay ma ogtahay inay somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu talagashay waxaa ka mid a abaalmarinahaas dahab microwaveyo tv-yo iyo moobilo dhammaan shirkadda samsung ah akoun lacagi ku jirto oo baanka dahabshiil ah dalxiis aad ku degto hudheellada damal iyo weliba toban gaadhi oo hayoondaay cusub ah kuwaas oo qaar ka midihi gaadhayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 111